والله دورشة الصومال لأنك صوت دورشة إيدي يدين فيلو ويبوا شعبك أودي أودي قفو ما نجي لدي لها نقولي شو مصبيح محاك جعلاتين مصبيح قولي شو مصبيح يبوا أرت لأنك ودنش أمنيك لبيضي كسي وليو ودنش دنتيس أمارنا يكي سابت ما ونادين رهوي أنا مارنا إرقاو يو لاسانوت مصبيح مانو برين أنو بريء يبوا داسكم أو إيرجاو دقين أو دول بانتر لا رمارنة يو بنام بهم برول إيران أرار أنو بريء أرار أنو بريء دول دموس بهن هذا لاس أو دات كات أو دول بانتر كدو رمارنة يتحقل يدي تقدرتي دات كلاين أشي ما أنا رجيس روي جري توصين رجيس روي أنا رحبين بإيه أنا رجيس لين كبدواي دات بدن أو رحبين أنا مجران أو دو بورم روعان قبيلة روعان إن شاء الله رجيس روعان إجران marka muusibii walaal wali oodan oo dalshe marne in abdullahi ka fikiray soomaali diid way walaas wal jiraan be hadii la yareena bada macna gadadi walaas hadii la marne wanaad wadankan soomaali meel oo sheero daakiro asum danti dalka way macna hadii soo kireysid bad magad ma dhul magad ma waxay laakiin mid aad dhahday shacab aan naga banaan baxay shacabku soo burinay ee dawladda ku soo burisay ma shacabka shacabka meeshii joogay oo ergaawi joogan maartii markay banaan baxeen oo ay dhahayn RR ganacsiga la wareegay saad kida kida markaas saad dhahayn maartii ay dawladda oo muusa bixin hadaladaas oo dad soo yiri maartii ay tixgelisay saad darteed meeshan nagu soo saartay haddii ugu dambeynta muusa soo la taleede ah aad iyo aad waayo ninkaas wadankiisa amniga ka dhigtay waa nin oo ka fikiraayo waa wadankiis dadkiisa vanti marka dadka kale wax sheegay maardi aniga ma fahmi karo waxaan leeyahay Soomaaliland dad gob way ha guuleysto muusbixii kulmiye anaga waxaan nahay kulmiye ma fahantii soo dhow aya bay soo dhow waa dhow wala sidee waa aragtaa doorashada ka socota Soomaaliland yaa sajeclaaleed inuu ku guuleysto wallahi horta doorashada ku socota Soomaaliland ana laga muusbixii leey majeelada laan intii guuleysto erifada intii guuleysto bilaandii diid musubix inuu guuleysto lankaas la musuq mudaas wad ee lanka badana gadaadii buu hoobriyeeyto lankana Soomaali dhanba gadaadii lankaas taasay oo ogoli laa lankaas ma ogoli hadda baddu gatal ma aamini karaa leedahay bad ma noqonayso laakiin haddu ku ceysto baddi oo naga gada hadana inoo dadka gadaaba ka cabsi qabnaa ama san soo dhow soo dhow baddu wala doorashada Soomaali lanka socoto sidee u aragtay yaa jeclaalahayd inuu ku guuleysto wallahi si fiican baan u arkaa waxaan si jeclaan lahaa inuu xisbiga rajada shacabka صباح دكتور عبد الرحمن عيره صباح الخير عيره ما حكو دورته عيره waxaa weeyaan maxay tolani wanaagsan weeyaan waana nin bulshada u fiican weey ee musabbihi dalka wax badan u qabtay oo amaanka dhan walba ka dadaalisay lama dhihi karo musabbihi hantara weeyaan adhacaan leenay waay digdig yaab weeyaan shacab Soomaaliyeed ee koodu taadiyay ma doonayna musabbihi adhaco wala ad ciira wadataa ciira wadataa aad iyo aad waxaan jecelahay inuu xirro soo soo dhow waa dhow walaal en sidee aragtay doorashada Soomaaliland ka socota yaa jeclaalahayd inuu ku guuleysto marabtaa inuu muuse soo laabto maye muuse bibi inuu soo laabto jeclaaleen anuu waxa jeclaa ciri inuu soo laabto muuse maxaa ku diiday muuse banaamo uu jeclmo uu keelimo waa muuse junaal oo wiilgay kamaalina aan ciira ku heysta marka waxa leedahay ciir hal soo dhow ha welcome ciira ku leeyahay soo dhow ha dhow soo dhow dhow iyadaan dhow say aragta doorashada ka socota Soomaaliland ayaa jeclaaleed inuu ku guuleysto muusibix maxaa ku doortay muusibix muusibix may buu raawinba may laray Soomaaliland iyo raawin isku mad laray marka maamul goboda is jirna wayba maro Soomaaliland may ba hadal aan intiyo may may tuna soo baxd lisiin qoro barada hastig male hadii lan gaas guuleysto marka kumbaso shaakada gadaalan yaas laakiin muusibixdan taagarsiyan meelooda haddii kor inuu meeshas ka soo raro dad badan oo go'an karbeede taas walbuma noqon taas maro rahay tan hadal la hadalay marka tan hadal la hadalay may tihor waay wali kootoban tiksi male laari hore balan aray laakiin tan hadaan baahna hadda muusibix inuu soo laabta jeclaale eed eed yidan jeela soo dhow eed yidan